bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu cabdisalaam saciid yuusuf oo loo yaqaan amoon baduugaaye, oo jooga degmada guldugob. Halkan waxaan kasoo jeedinaya tix gabay aan kaga qayb qaadanaya gabaygii geeyaan oo ujeedooyin badan xambaarsan, cidna aan wax loogu dhumin loogu gafaynin. Dhegeysi habboon. Indha way gaalay gabay ma tirin, maanse guda weyne garaadkayga waataan ka jaray gololadeediiye, aan gu'aan shucaawo kalay garashaad doontay. Gabaygii geeyaan la bixay unka wada gaaray, gabaygii hurdada looga kacay gelay dhaxaadkiiye, gabaygii sidii geel la dhacay unku wada geysay aniguna gudkan oran lahaa balaan ku soo guuro. Gob weeye Soomaalidu gidigeediyo gabi ahaanteedii aanoon kala gurayn gaar u kala saarin, gafanoon xambaaraynin cindana gudab ku reebaynin. Gocor sidiisii aanoon golo ka faanaynin daaruudkubaha waa ugu gacan sarreeyaay. Gadaa waxaan u yidhi haddaan idin garwaaqsiiyo taariikhgu weyn haddaan soo gadaal celiyo sayidkii gubniga watee gaala badan laayey. Axmed Gureygii gumaysiga nibca waa gabood adag ee galkii jigjiga nimankii looga wada giigay, gaal guray ninkii dilan cuduna gaarayni intaasuu geesi yaala baad ku garataani. Afarta godkan la rabay mawgiraan giriyey goboo kale waa tusaale gaaban oon idin garwaaqsiiyey, guur haddaad damacdid umaan ka kaagalay. Gobol Baaris iyo Arlada haddaad guuro kala daasho, gayaankii yaabla haddaad gaari xulanayso, adankana gayoonaynin iyo gacala ku hayso. Gobtii magaclah baad markaa garab ka saadhay, geed harweyn iyo hadday dooratay golo ogaadiinba may gafin ayartu waa garaasha roonaydi. Afartaa godkan la rabay mawgaraan giriyey gobo kale waa fanin guntan ogaadin guudka loo suray ogaadin galbeed gacalkay u heedhe garmadooda intii loo yeeree golo la doonyeysa guurtidooda yaashu intay xaja gudimayso. Gobolkoon dhicin weynaad galab carruudaani kabaatigiyo fartuhu waynay sidii gibil u muuqdaana girin of waynaad ka dhiibtaan gobolka maadhiini miya garoosa geelka badan waynaad gegida tuurtaane gobta reerisaaq waynu wadaru garay. Afartaa gadaan la rabay mawgaraan giriyey gobo kalena balaan idin garwaaqsiiyo soo gadoonkiina waynu layrku galacleeyo. Gurmad weyni la moodaa honka gaariga ee galbisku waynu maraa gobolka dooloodii gudey iyo garba waynay dalxiis wada guucleeyaan gaafku waynu ka dhaco gobolka Liimaani Kalduur iyo Awaare wayn loogu tumaa guuxo xoog badani nagab iyo Awaare waynay guulo hurudaay fiiq iyo guraacan waynay geel ku dhaqatay gudaha jigjiga waynu noqdaa ay u gooniyaay. Afartaa gadaan la rabay mawgiraan giriyey gobo kalena waa erey yaroon idin garwaaqsiiyey karyaqaan hore baa yiri hadal guweynaay garaafa hadaa doonaysiiyo ceeb ka guda weynba galbis iyo weynaad guur xilatay haweenku weynay kugu gaardiyaan golaha cawiskiiye haweenku weynay kugu gaardiyaan golaha cawiskiiye ama galad sugaysiiye amaan guudka loo suray geeridiyaaliyo weynaad godo hoyataaye gadaa waxaanu yidhi haddaan idin garwaaqsiiyo gabadhii go'aa loo taagay ee gacanta loo haajay ee la yidhi gaajaa ku nool guri ogaadeen ee la yidhi arbaa ku gani gel haddaa dhaqato garaalii xaajadaasu waa gabxog badaani. Afartaa godkan la rabay mawgiraan giriyey gobo kalena waa erey yaroon idin garwaaqsiiyey moska gudan cambaha guduud iyo cagaar goob walbaba yaala beeraha soogu iyo wax badarsan gowriira maguweyne waa gasiin goruno baxaye giyaga Soomaaliyeed gunyaa lagu dhaqda geelu wan yahay. Asaga gaawaha loo qushaa weel kasta oo godani asagaa gaajada kaabiyeen galin dhaxaadkii asaga garab weyn laga qashaa gool macaan badani asaga galac laga maalayaa garuur yadhaye
gambis dhacay garaadkaatay goob la isku mari waayey gashi lagugu leeyahay isagaa lagu gudaayaayey geeda dadku xirantahay galbadeedka xariga waxaa kaa goyn karaa waa gaydhay yallaanee nin gulla almay oo wax badan guurku ka xumaaday gashaantiyo isagoo gabar cadsiistaayee isagoo gashaantiyo gabar cadsiistaayee sabangaarma jiilaal gabraday guhaadoo jooga xilli dhexaamiinnimo haddii geedi soo dhacay gurgurshaataad leedahu guriga kuu joogo gabdaha intaad saadiyo iyo gogol wixii yaalla kungunaafka iyo intii gabanna loo raacsho geyradoon galaynin inuu garangar duubaynin garka intaad qabatid baad gacanta saydhaaya markaasuu gantaal sidiisii galangalcayaaye go-aankaagu halku yahaad kaga gabalixsiisaaye galadoh isagaa iskaloo ciduuna gaarin afarta godkan la rabay mawgiraan giriyey gaboo kalena weeray yaroon idingar waaqsiiyey gigta maanso gantaalada dhiciyo gumacahee haabay gubatada kacdiyaarada uradu isgaadhiyey rag isgalay lagdii nin baa lagu dhuftaa lagu garaacaaye lakigiyo nasiib ku mid buu gebi ka laadaaye labadoodii gacmood midba guulu hoyataaye gantaa waxaanu yidhi haddaan idingar waaqsiiyo gabaygan godkiisii dhaafayo gara uga jiiraaya gabaygan galbiskii arooskaygiista uga leexday gabaygan gacalkiis rabi lagu kala geeyey gabaygan gayaankiis rabi lagu kala geeyey gabaygan gacalkii bulshada gadaf usoo jiiday gabaygan sidii gub oo kale looga kala geegay bilaa laga gaabsay haddaa guri nabdoon iyo gogol la haysdaaye buu yidhi indhaweyd fageeraaradii gaar umaan curine ma gorfaynin maasooyinkii gawanaan jiraye wati aan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiye wati aan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye maantana gotan ma ganaan garu marayaa haasaa u gogoosabaan hoos u galayaye gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraade gobannimo haliyeygii guntaday guulo ugu deeqay gobolku ku nool yaan rabaa inaan gorfeeyaa haybtiisa waa gaar yarkaan goob isleeyahaye saacad muuse waa gobee markaan geliyo imaankayga samaraanta gudubtaal markaan garaasha daymooday ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay gulwadeenadii arab markaan garaasha qiimeeyey cida gale markaan gaar u dayay gebi ahaantiiba gobolkii togdheeriyo markaan guri dhigaaday guud weynta habaryoon iseen laga gayoonaynin iyo habar jeclo gaar oo gaada kaga taalla wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay gudihiisanaag iyo halkaa gela lagu malo garaadada daraawiishta ee laysla garanayo ma jartan gadaal sii xigiyo goboladii hoose gariyo ma raaxaananoon geeska maarahaynin sheekhaal gudboon iyo bartire labada geesooda hawiyaha gondaa xamar dega guula magac siiyey warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin isu geeyo soomaali waa gob iyo xeeshe sayeeshe godan waa ganaan goob isleeyahaye geedsankii ogaadeen ayuu dookhuyi galaye jubbalaan godkeediyo ilaa goboladii faafan garba iyo garduuriyo ilaa gudaahayo cale webiyada gudbooniyo ilaa haraha guudkooda goyishiniiliyo ilaa gobolka liimaana gondihi wardheeriyo ilaa gudaaha mooyaane dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kaari waaye ayaa geesiyashaan calmaday geel ku dhaqayaa godobna uma yaallaan oo waa guri dhigoodiye
aniguna gayaan baan ku imid goodi socodeere haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo aniguna godkaanahay haddaan garu faalanqeeyo gabdhi isaaq baan eegela loo huraye gaban maayo qabiil garada guulayga beriye gobtii ciida gala baan iyo gobiyo shaalkii calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane waa inaa salaadiinta guud garud waa inaa sugaamada guud garud dalabtaane waa inaa gamaankii oo ragyo ugala bixisaane gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.